bulshada rayidka ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee muddo kordhinta 2 sano ah, waxaana ay ku tilmaameen in go'aankaasi uu yahay mid lagu degdegay, caqabadna ku noqon kara geeddi-socodka dowladnimada iyo xalka gaaridda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka ayaa u dhignaa sida tan: isu-tagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay ka soo horjeedaan tallaabadii uu qaaday golaha shacabka 12-kii Abriil sanadkan 2020, taas oo liddi ku ah heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ee labada gole ay ansixiyeen, waxayna u arkaan go'aanka mid lagu degdegay, caqabadna ku noqon kara geeddi-socodka dowladnimada Soomaaliyeed isla markaana dhaawici kara midnimada shacabka. Bulshada rayidka waxa ay ku adkaynaysaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan wadahadallada si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda ka saaran madaxda sidii dalka doorashooyin uga dhici lahaayeen. Bulshada rayidka waxa ay ka soo horjeedaa wax kasta oo carqaladeynayo in dalka doorashooyin wada ogola ka dhacaan, waxayna u soo jeedinaysaa siyaasiyiinta iyo madaxda dalka inay ku dhaqaaqin tallaabooyin liddi ku ah midnimada, nabadda iyo dowladnimada. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in sii socoshada khilaafka siyaasadeed uu horseedi karo amni darro ay ka dhalan karto xadgudub bini'aadanimo iyo degganaansho la'aan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa golaha shacabka inay ka waantoobaan tallaabooyinka sii hurinaya khilaafka siyaasadeed ee maanta dalka ka jira. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaa-udiinka, waxgaradka, haweenka iyo qoyanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka loo sii wadi lahaa si dalka doorashooyin la isla ogol yahay uga qabsoomaan. ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay u mahadcelinaysaa beesha caalamka dadaalada ay ugu jirto sidii dalka doorashooyin nabdoon uga dhici lahaayeen, waxaana u soo jeedinaynaa in dadaalkooda mideeyaan isla markaana wadatashiyada qaybaha bulshada ay badiyaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka. Kadib go'aankii golaha shacabka ee soo baxay Isniintii ayaa waxaa ka hor yimid inta badan mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan dowladda, sidoo kale muddo-kororsiga ma helin taageero caalami ah. Taa beddelkeeda, digniino ayaa ka dhashay oo dowladaha taageera Soomaaliya ay soo jeediyeen. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho. Magacayga Adnaan Leedhaada, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudho xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.